أولا بسم الله السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ولا لهي قالقا من البنت عالم كجوكتان وولاشين وماليش إذن كسلام السلامة مسلمك waxaa idin leeyahay walaalahayga qaaliga sida quruxda badan ay la socotaan waa idinkaga mahadcelinaya walaalaha igu cusubna waxaan leeyahay ii soo dhawaada channelka waa channelkiina waa channelka hooyo walbeento Soomaaliyeed gabar walbeento Soomaaliyeed wiil walbeento Soomaaliyeed ayaan meesha ka maqnayn walaalahayga qaaliga sida quruxda badan ay taageerteen Allah idin taageero maalinka qiyaame rabbiga raxmaanka jizadiina ha ka dhigo jannatul firdaws waa mahadsantihiin walaalahayga qaaliga walaalaha igu cusubna waxaan leeyahay sidoo kale inta ii soo dhawaada gambaraqaata waxbaa iga faa'iidi doontaan biidnillaahi baari anna waxbaa idinka faa'iidayaa meeshaan waa meel oo waxaa waaye waxaa la isku bartaa walaalaha Soomaaliyeed oo dhan ummad oo dhan ayaa isku barata marka social media hadda wuxuu noqdayba wax nolosheena qayb ka mid ah ayuu noqday marka maanteeto sariirteeda iska saarnaa ii soo duceey walaalahayga qaaliga meel la iga hay ma garanayo laakiin saqandha ayaa bariyahan iska kay haysa alxamdulilah shaydaan ayaan jirinin alxamdulilah waxaan leenahay ilaahay baa mahad iyo shukri iska leh su'aalo igu soo noqnoqday oo in muddo ah intii aan soo dhexgalay YouTube igu soo noqonaysay ayaan rabay maanteeto inaan ka jawaabo su'aalahaas oo dhowr xaba ah magacayga oo kow horta la i weydiiyey iyo ilmahayga iyo qabiilkayga iyo meesha aan joogo iyo meesha aan ku dhashay marka intaas ayaan maanta ka jawaabaya ugu horeyn magacayga waxaa la yiraahdaa Deeq Maxamed laakiinse Aliisha waa gabadheeda curada ah waxay 3 ilmood ayaan haystaa Aliisha waa gabadheeda curada ah Cadnaan ayaa iigu xiga waa wiilkayga curad ku xiganka Anzal ayaa gabadheeda last bonka ah maasha Allah iyada iigu yar ayadoo uurkeeda aan leeyahay iyo xaajigayga geeriyooday ilaahay jannatul firdaws ayaan ooga baryayaa gabadhaas ayaa iigu yar hadartaan maasha Allah tabaarakallah waxa meesha ii joogaan ilaahay bay u joogaan waxa kaleento ku xigta xageed ka timid oo ku dhalatay waxaan ku dhashay magaalada Muqdisho xaafadda Xamar Jajab la yiraahdo isbartiiba weekii dadkii yaqaana suulka waa idin salaamay reer Xamar Jajab maasha Allah adduunka meesha ugu jeclahay waaye isbartiiba weekii iskuul Xamar Jajab ayaan soo dhigtay waxaan soo dhigtay adiga ilaa klaaskii 6aad ayaan iskuul Xamar Jajab ku soo dhigtay wixii kasii dambeeyay burburkii la soo qaxay adigu Kenya East Africa meelayaashaas ayaa hadda degaankayga waxaan joogaa magaalada Kenya ayaan ku noolahay maasha Allah waxaa ku soo haray waxaa kale intoo la i weydiiyey qabiilkaaga yaa waay ani adduunka ilaahay qabiilkan maanta inta i dhigay waay ma fahanteen oo qaxooti i dhigay oo qarannimadayda iyo quruxdayda burburiyey qabiilka waxaan dhihi lahaa mataqaana u gooye fahanteen oo Soomaaliyeed ayaa ahay gabar muslimada ayaa ahay waxaan ahay gabar oo yacni idinka mid ah Soomaali ka mid ah fahanteen ayaan ahay qabiilka marka waxaan dhihi lahaa oo anaa reer hebel ila tahay anaa reer hebel ila tahay waa laga qurux badan yahay qabiilka ma aragti ya aaba u goynabo because qabiilka kii oo burburka noo keenay waaye maasha Allah qabiilka in la isku aqoonsado waaye oo la isku waxay laakiin hadda qabiilkaaga wuxuu noqday waxa uu bartay maamed la iskaga dhigo maalin gabara waxay soo weydiisay way igu soo celcelisay maasha Allah walaashay qaalaalkan ayaan ka salaamaya commentiga ay aad igu soo celcelisay waa dadka aad igu xiran channelkayga igu soo celisay maalishiis ku kaay sheegadiyaa tahay maalishiis ku kaay sheegadiyaa tahay maalinkii dambeenta waxay ii soo qortay xanaaq oo waji anger face ah ii soo qortay waxay ugu tiri adiga maxaa qabiilkaaga u qarinay laangaab ma tahay iga qoslisay walaashay waxaan ku leeyahay macaan badan laan dheer iyo laan gaab wallaahi Soomaali leh ahay ma fahantay wixii laan dheer iyo wixii laan gaaban boolaha iga dhibaysa macaan badan ay Soomaali ayaan ahay Soomaalina sinji baan wadaagnaa kulligeen ma kala socnin waxay ila tahay inaanan yacni aan reer hebel hal isku aqoonsado inay ka qurux badan tahay islaamnimada hal isku aqoonsado ashhadu an laa ilaaha illa allah wa ashhadu anna muhammadar rasuulullah dad ay ka dhaxaysa ayaan nahay dad walaalo ayaan nahay hal diin iyo hal diin ayaan wada wadaagnaa marka waa laga qurux badan yahay yaa tahay maasha Allah haddan kuu sheegaya qabiilkayga waxa waaye muslim kulligeen muslim ma nahay muslim markii laga soo tagana Soomaaliya ka ah bas intaas leeba uga baxaya dilaan gaaba tahay ay soo dhihi lahayd hadartaan isoo dheh maasha Allah tabaarakallah waa ku faraxsanahay laanteeda gaabka iyo laanteeda dheerka waa ku faraxsanahay adigana aad ayaan kugula faraxsanahay wallaahi qabiil wax qurux badan ma wax la isku yacni maanteeto la isku taageerana ma aha ya
alxamdulilah magacayga waa deeqa maxamed ilmahayga waa saddexdaas ilmood alisha iyo cadnaan iyo anzal waxaan ka imid waxaan ku dhashay muqdisho magaalo xaafadda xamal jajab ayaan ku dhashay su-aalaha aada iigu soo noqnoqday ayuu ahaa su-aalahaas qabiilkaaga yaawa qabiilkaygu waa muslim xaggeed hadda ku nooshahay waxaan ku noolahay dalka kenya maasha allah tabaarakallah gaar ahaan xaafadda mudayga la yiraahda ayaan deganahay waxaana dhinaca kalentana iga soo xiga saydka kalento pangani alxamdulilah ilaahay baa nagu nabadyeelay ilaahay baana mahad iskale intaasoo sana wadankan inaa yani ilmo ku dhalno oo ku noolaano ilaahay baa mahaddaas ay u sugnaatay waxaa idin leeyahay walaalahayga qaaliga ah sida quruxda badanaa ila socotaan waa walaashin umaalisha su-aashaana way igu soo noqnoqotay that's why ayaan waxaa isdhahay walaahi waa qandhanaa sariirteydaan saarana bustaa huwanaya waa ujeedaan waxaa isdhahay maadaama su-aashaan kugu soo noqnoqotay walaalahaaga qaaliga ah waxba daada karinaynin atlista xataa maanteeto videoga cod iska duub oo u sheeg walaalahaaga qofka aad tahay magacayga waa deeqa maxamed ilmahayga waa aliisha iyo cadnaan iyo anzal sidaas in isku bartaa fiican maasha allah tabaaraka allah waana mahadsantiin walaalaha su-aashaasi soo weydiiyey aad iyo aad ayaa u mahadsantiin waana idinkaga mahad celinaa waxaa idin leeyahay jazaakum allahu khayr sida quruxda badana iisoo wareysateen allaha idinna xifdiyo meel walba intaa caalamka ka joogtaan waxaa idinkaga tegaya walaalahayga qaaliga waa walaashin uma aliisha oo idin dhahaysa sida quruxda badan ay taageertaan allah idin taageero commentiga dhiirigelin ayuu iyahay like-ta subscribe-ka insha allahu biidnillahi karim waxbaa iga faa'iidi doontaan anna waxbaa idinka faa'iidi doonaa waxaa idin leeyahay jazaakum allahu khayr wa axsana zayi ah assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu